ismaqal wanaagsan ku soo dhawaada daawadayaal warka xogta TV qodobada ku daawa doontaan waxa ugu dooron xildhibaanada Soomaaliya oo qaaday tallaabo ka dhan ah ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya ahlu sunno oo fartay maamulada Guriceel iyo Dhuusamareeb in mas'uuliyiin ka tirsan dawladda aysan ka soo degi karin garoomada ku yaala magaalooyinka Axmed Madoobe oo fariin adag u diray madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta ka soo horjeeda xildhibaanada Somaliland oo gudbiyay mooshin culus isbahaysiga carabta oo duqeeyay magaalada Cadan hagaag haddii aad nagu cusub tahay fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa riix calaamada gambaleelka si kugu soo dhacaan wax kasto aan channelkan soo gelinay hagaag intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraad ah ku soo dhawaada daawadayaal dhawaan xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa baarlamaanka dalkaasi waxay u gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayaan in ciidamo la geeyo dhulbadeedka Soomaaliya oo Kenya muran ka gelisay waxaana tallaabadaasi ka jawaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in Kenya darisnimada Soomaaliya kala dhaxaysa ay wax badan xeerisay hase yeeshee Kenya ay horseedo in dhibaatada Soomaaliya haysata inay uga faa'iideysato aysan jirin wax uga daran hore ayaa lagu mahmaahay nin degan guri muraayad lahow dhagax tuuryaha bilaabin laakiin waxaan leeyahay Kenya haddaad isku daydo inaad ka faa'iideysato nabad la'aanta haysata Soomaaliya ayna go'aan haatiyaan dad aan waxba ku tari doonin ayuu yiri xildhibaan Dalxa wixii ka yimaada mas'uuliyadda waxay qaadi doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta sidoo kale xildhibaanka oo wareysi siinay TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu sheegay in haddii baarlamaanka Kenya ay ansixiyaan mooshinka la horgeeyay ee ku saabsan in ciidamo la geeyo badda Soomaaliya oo ay Kenya muran ka gelisay ayna baarlamaanka Soomaaliya ansixin doonaan mooshin dalka looga saarayo ciidamada Kenya dhinaca kale xildhibaan Ali Jowhar oo kamid ah golaha shacabka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya uu yahay shaqsiga baarlamaanka dalkaas u gudbiyay mooshinka isla markaana uu ka leeyahay dana siyaasadeed oo u gaar ah dhinaca kale xildhibaan Ali Jowhar oo kamid ah golaha shacabka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya uu yahay shaqsiga baarlamaanka dalkaas u gudbiyay mooshinka isla markaana uu ka leeyahay dana siyaasadeed oo gaar ah waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in hadiiba dawladda Kenya ay ku dhawaaqday tallaabo military aysan ka dhaxaynin wax xiriir ah waxaana uu sheegay in qorshaha uu wado baarlamaanka Kenya aysan u socon doonin dadka Soomaaliyeedna ay midoobi doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa uga digay dowladda Soomaaliya inay faragelinta ay ka wada Jubbaland ay ka sii dari doonaan xaaladda isla markaana dhibaato horseedi doonaan Axmed Madoobe ayaa hadalkan ka hor sheegay mas'uuliyiin iyo dadweyne kala duwan oo iskugu soo baxay xarunta madaxtooyada Jubbaland isagoo oo sheegay in dowladda ay dalka dib ugu soo celinayso halkii uu ka yimid madaxweynaha ayaa marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadan weyn isagoo u rajeeyay inay iscafiyaan oo gacmaha isqabsadaan sidoo kale shacabka reer Jubbaland ayuu ugu baaqay in midnimadooda ay adkeeyaan oo ay nabadgelyada kala shaqeeyaan hay'adaha ammaanka isagoo xusay in nabadgelyada ay cid walba ahmiyad gaar ah u leedahay arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in qof walba uu dantiisa ka hormariyo midda guud oo xukunka uu maalmo kooban yahay loona baahan yahay in shacabka loo adeego dowladda federaalka ayuu sheegay Axmed Madoobe madaxweynaha waqtigiisu sii dhamaanaya ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland inay faragelinta iyo xaalad abuurka ay wado undan u ahayn shacabka taasoo mar walba xaalad uga sii dareysa isla markaana burbur ku keenaysa dadaaladii muddada dheer soo socday sida uu hadalka u dhigay arrin siyaasadeed baa lagu jiraa gobolkan aan hadda joogno waxaa la doorasho ka jirta doorashadaas waxay abuurtaa xiqdi waxay abuurtaa cuqdad waxay abuurtaa inuu nin walba yiraahdo ninka kale aduu ku wanjaafaya meeshaadii buu riixanaya waxay abuurtaa kala fogaansho waxaan oran lahaa markaa midaas inay nagu abuurin qofka shaqahayay ka sii haya iyo ka qabanaya kulligood waa mas'uuliyad qof walba waliba culayskeeda ay leedahay waxaa loo baahan yahay markaa inuu qof waliba garto waxaan lagu ordayana inay tahay mas'uuliyad bari la isweydiinayo
ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee oo la weydiinaya waxa uu sameeyey iyo waxa uu kala kulmay iyo sida wuxuu qabtay iyo shaqada loo egmaday inta uu gaadhsiiyey waa mas-uuliyad qof walba la weydiinayo. waxaa laga yaabaa wax maanta aad ku ordayso oo aad doonayso ilaa inaad sidaa qabato oo haddii aad qaban weydo ay dhibaato kaloo kugu noqoto inay berri adiga kugu keenta nidaamo oo laga yaabo inaadan xaqeediina siinin, mas-uuliyadduna ay culus tahay oo dadkaad mas-uulka ka tahay aad garanayso. waxaan odhan lahaa innaga dhexdeenna wixii ah odayaasha hore aan u sheegnay in la ixtiraamo, waa laga qaaday culayska, waa lala qaybsanayaa. waxaan rabnaa marka inaan ilaalinno waxaan maanta haysannaa waa nimco amni baan haysannaa, iyadaa inaan ku mitidno oo aan ka wada shaqayno. walaalnimadaan wax ku noqon karaa, wada jirkaan wax ku noqon karaa, wada socodkaan wax ku noqon karaa, inaan inagu meel u wada soconno oo danta aan leenahay ka wada shaqaynaan wax ku noqon karayna. haddii middaa la waayo waxaan is leeyahay qofna uma roonaanayso. dowladda soomaaliyeed iyo caalamka iyo kulli buuqu marka doorasho la galo waxaad garanaysaan waxa yaalla iyo siduu yahay oo waddamada hadda doorashooyinka galaan. markaana galmudug ururka ahlu sunna ayaa 9 bisha aan ku guda jirno shir degdeg ah la qaatay kaliya maamulada degmooyinka ay horay gacanta ugu haysay ahlu sunna ka hor inta aysan ku biirin galmudug, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii shirkaasi ka qayb galay. ahlu sunna ayaa ogeysiisay maamulada degmooyinka in uu jiro khilaaf ku aadan ahlu sunna iyo dowladda dhexe maadaama aan la fulin qodobadii lagu heshiiyey qaarkood. madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka ahlu sunna ayaa ku amray maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Mareergur iyo Matabaan inaysan qaadan karin amar aan ka ahayn midka hoggaanka ahlu sunna. maamulada ayaa sidoo kale lagu amray in garoomada diyaaradaha ay ka ilaaliyaan in ciidamo laga soo dejiyo kuwa oo Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xamar ka abaabuliyo. madaxa xukuumadda galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha hoggaanka ahlu sunna ayaa dhawaan shaki geliyay heshiiskii dowladda federaalka ay la galeen, isagoo su'aal ka keenay dhaqdhaqaaqyo ka socda Dhuusamareeb iyo qorshayaal ay wado dowladda federaalka ay la xiriira howlaha maamulista galmudug. warqad loo diray xafiisyada madaxweynaha ra'iisul wasaaraha qaramada midoobay ayaa muujisay tabashada ay qabaan ahlu sunna, waxaana ay sheegeen haddii laga jawaabi waayo cabashadooda ay qaadi doonaan tilaabo. warqadda ayaa lagu sheegay in saraakiisha ahlu sunna ee lagu heshiiyey in la siiyo darajooyin oo aan weli la shaacin, taasna ay niyadjab ku tahay ciidanka. sidoo kale waxaa laga dalbaday Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Dhuusamareeb iyo Gurceel ay ka sugayaan ballanqaadyada uu u sameeyey booqashadii uu ku tagay deegaanada galmudug oo ku maqnaa bil iyo bar. xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil Gaani oo ka mid ah xildhibaanada wakiilada Somaliland isla markaana gudoomiyaha guddiga kheyraadka golaha ayaa ka hadlay halka uu marayo mooshin ay u gudbiyeen golaha wakiilada Somaliland. xildhibaanka ayaa sheegay in mooshinka ay golahaasi u gudbiyeen lagu sameeyey isor istaag balse ay ku guuleysteen in laga doodo ciidda dabadeed. Gani ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in caqabadaha hortaagan qabsoomida doorashada ay sabab u yihiin dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Jubbaland. xildhibaanka uu warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yiri mooshinka aan u gudbinay 15 mudane ee labada kulmiye nugu jiraan dagaal baa lala galay, waxaana la isku dayay in la hor istaago, laakiin taasi suurtagal way noqon weyday oo sharcigu wuxuu dhigayaa in tirada ugu yar ee mooshin keeni karta ay noqdaan 11 mudane oo annagu waxaan noqonay 15 mudane. doorashada oo la qabto waxaa ka horeeya in wadada la sii xaaro oo wixii caqabad ah jira wax laga qabto oo meesha laga saaro. ilaa iyo haddana cabasadaasi way taagan yihiin, markaas waxaa qasab ah in doorashadu dib u dhacdo. markaana daawadayaal warkii dibadda, isbahaysiga carabta ayaa duqeeyay magaalada Cadan ee dalka Yemen. isbahaysiga uu hogaamiye Sacuudiga ayaa sheegay inay duqeeyeen bartilmaameedyo ay ku sugan yihiin kooxaha gooni ogoosadka ah ee shalay la wareegay magaalada Cadan ee koonfurta dalka Yemen. isbahaysiga waxay sheegeen inay beegsadeen wax ay ku sheegeen qatar si toos ah ugu wajahan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay hogaamiye madaxweyne Rabi Abu Mansuur. haddii
dowladdu caalamku aqoonsan yahay ee madaxweyne cabdirabbi mansuur ayaa hadda weerarka jabahadihii taageero ku heshay imaaraadka carabta oo uu sheegay afgembi. qaramada midoobay ayaa hadda shalay ahayd ku sheegtay in dagaalkii 4 maalmood lasoo dhaafay ka socday magaalada Cadan ay ku dhinteen dad gaaraya 40 qof halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 260 ruux. daawadayaal wanaga inta warkii aad kala socoteen xogta TV inta war noocaana ku kulmi doono sidaas amaana Allah aan ku xasuusiyo mar kale daawadi haddii aad nagu cusub tahay subscribe sar xogta TV meel walbaad ku aragto si aad ugu hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka oo xaqiiqda ku salaysan.